daawad iyo kulanti wacan oo wanaagsan khayrtana daawanaysa ay kuna soo dhawaada warwixii dalka gudihiisa iyo caalamka intiisa kalaba adigahaynood ka daawanaysaan TV-ga caalamiga Star TV xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa warkana waxa uu diyaaraa anoo hodan Isxaaq Jibriila qodobada wararka ee ugu waaweyna waxa kamida Waftiga xukuumadda Soomaaliland ee ku sugnaa deegaanada ay colaadu ka dhacday ayaa kormeeray deegaano kale Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliland Maxamed Biixi Yoonis ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay garoonka ciyaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland ayaa magaalada Boorama kaga qayb galay as qaran oo loo sameeyay marxuum Cabdiraxmaan Maxamed Muuse. Qaramada midoobay ayaa niyad jab ka muujisay dib u dhaca doorashooyinka madaxtooyada iyo golaha baarlamaanka ee dalka Soomaaliya. Daawadayaal kuwaasi waa qodobada warkayga ugu waaweyn. Haatana u diyaar garoobo warkiyo faahfaahsan balse marka hore qadar xayisiisa.